موشن شرع دراه محايهتو ماشا لوغ مهل نهدر موشنكا والكيني كرا لكن موشنكا لكيني إن شعبك عبشدو ذا ما نسكل إن الله ديقا قلضة دي او حلمانك ورينا قانا يعني مشيقين او أنا سؤالة عن صحافة سيرا وكجبابا يا مشيقين وحار ربا حلمانك ربا إنو شعبك اترجمو قلاصة لقا ربا إنو يماد صاحبك قداشي تاقني هدو صحافي نقضني وحرب انه انت سوي استاغ سؤال ايغو ويديو اما غاشيد وسان كاهلين انغا جوجنو انغا نا بارلمانك اد كومتلنو نين واخ لو سو اقريي اما سيكليتو الربي انه غولان اوغ شقاينه دي هوشيس وي دماتاي ماركا مانتا ان غولها واخا كجيري دودي ان مالما سوتاي عنشورتا كو سابسنيد ماركا واخا نصيب درو وين اه ان dadkii siyaasadda ka dhigay canshuurta dalka inay canshuur bixiyaal noqdaan u diidanay ay dhahay canshuur lama bixin karo inay maanta golaha ay imaan waayaan koramkii ay buuxi waayaan waxay wax nasiib darre ah een mana fiicneen ummada Soomaaliyeedna uma fiicneen in maanta ay ku dhacdo taas oo kale taa marka waxa leeyahay karaal noqda anaga joogno anagaana idin ku madalno golaha shacabka een goluhu doodaas muddo soo waday een canshuurtiina maxay ahayto golaha wasiirada ama xukuumadda go'aan qaraar ka soo saartay een wasiirkii maaliyadda iyo dhamaan een heedihii canshuurta qaadaya ama dawladda hoose een go'aankaas waa laga mideysan yahay oo go'aankii qaraarkii xukuumadda sidoo de loo fuliyaa loo qaadana laguna dhaqmi doonaa ilaahay duu yiraahdo een maxay to arintaas gudiyo dabagali doonana waa la sameeyay een shacabka Soomaaliyeedna waxa leeyahay canshuurtu waa muhiim in la bixiyo canshuurta bixiya canshuurta hadii la bixiyana waxa iman doonto de wax walbo qofka muwaadinka uu xaq u yeelanaayo hadii caafimaad tahay hadii wax barasho tahay een wax kasto la halmaalo een way iman doonaan marka canshuurta bixiso marka canshuurta la bixiyo ee maanta waxay ahayd in ay doodu ay maanta soo xirantay ahayd een koramka waxay ay maxay ahayto isku dayeen inay koramka baabiyaan laakiin een sharciiga ama xeerosaadka di aqri lahayeen maanta may baaqdeen laakiin gudoonka de maaqan wax ku dhacay maanta waxay doodda maanta la soo afjaray socoto sharciiga iyo xeerosaadka markii loo fiiriyana qodobka 25aad farqadiisa 5aad hadii la aqriyo doodda markaas hal mar la ansixiyaa mar kale uma baahno in ansixin kale to ama koram loo raadiyo uma baahno sidaas darteed marka gudoonka dib ay isku noqon doonaan arintaasna go'aan ay ka soo saari doonaan ilaahay duu yiraahdo annagana waa weydiin doonaa sababta maanta maxay ahayto ay doodaas ay u soo weysay marka sidaas darteed ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay karaali naqda in la siyaasadeeyo maxay ahayto baahiyaadka gaarka ah oo ka cabaleyseen in si kale loo turjumo wax fiican ma aheen laakiin maxay ahayto annaga joogno annagana baarlamaanka idin ku matalno nin wax loo soo aqriyay ama si kale too rabay inuu golahan uga shaqeeyane de hoosis way dhamaatay marka waa maasantii saxaafada waa maasantahay waxaan rabaa marka wariyaha uu rabo su'aal inuu dadka weydiiyo waxa fiican qofku uu su'aasha weydiinayo hadalkiisa inuu raaco ama su'aal kale to asiga gaar ah inuu la yimaado laakiin uu asoo meesha taagan been abuur sameeyo ma fiicno waxaan rabaa hal mar aan ku saxaa mooshin sharci daraa maxay ahayto meesha loogama hadlin hadeer mooshinka waa la keeni karaa laakiin mooshinka la keenay in shacabka cabashadooda maana si kale in loo dhigaa qalada marka sidaas darteed waxaan rabaa in qofka wariyaha uusan horseedin asagana burburka dalka qalalaasaha ka socda iyo shacabka beenta loo sheegay inaysan noqon saxaafadda waxaan rabaa haddii aad youtuber tahay
walaalow waxaad ku haysataa maxay mushu u keenayeen oo dadka baahidooda iyo waxa taagan uga hadlayaan taas laftigeeda sharci darro waa maasanta waxa rabaa idaa cadi ka socotaadi shabeel waa maasanta waxa rabaa inaan ku weydiiyo maanta koormka muxuu baaqdama taqaana xilibanada shalay ka qeylinayay ee siyaasadeenayay baahida shacabka maanta ma ku aragtay wajiyadooda meeshan waxa rabnaa haddii oo xildhibaanka wariye naqanayna ma sheegin oo aniga su-aalahan saxaafad siina oo ka jawaabaya ma sheegin waxaan rabaa xildhibaanka raba inuu shacabka u turjumo golahaasaa laga rabaa inuu yimaado saaxiibka gadaashii taaganne hadduu saxafi naqdane waxaan rabaa inuu inta soo istaago su-aal iga weydiiyo ama gadaashiida uusan ka hadlin waa mahadsantihiin waa idin salaama internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.